بسم الله الرحمن الرحيم كلان تو عند وديال دي لهانتين بهالكني ودا اوس ميديا كسر ودا ورك عالم كحلي غان عن دين هناكو ودا دور كران ورك يودن بيا قرح اسمي دامنا او حالي الشباب اي كدلين اقاسميه راديو مقدشة كنا داوعين اقاسميه تلفشن كقرنك انت اي لايك تاي عدو تنمدا كدح يسيوريها دين تاي يوليب على الشباب محيسا كدي غان تاي اوراد الشباب اي كوير هذين وحان وقوار قديني حسن حنفي او iyaga hore uga tirsanaan jiray oo dil toogasho lagu fuliyay marsi horeysay inta badan waxaanu eegi doonaa wararka ku gadaaman dilkii xalay al-shabaab ay u geysteen wariyahaasi sida weyn ula dagaalamay jiray ururkaasi sidoo kale waxaan idin wadaagi doonaa maxaad ka taqaanaa wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee shalay la magacaabay ma yahay shakhsi ka soo bixi kara shaqadan loo igmaday maxaa xiriir uu ka dhaxeeyay isaga iyo farmaajo maadaama hadda uu ka tirsanaa madaxtooyada Soomaaliya isla markaana uu ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka ayana warbixin ayaan idin kaga haynaa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee xilka shalay laga xayuubina waxa uu soo saaray siro badan oo uu sheegay in uu qarinayay muddo ayana waan idin la wadaagi doonaa oo aad qaybahan ku daawan doontaan inta aanu ku guda jirno dad lagu soo warramayo in ay gaajo iyo haraad dartood ugu laadeen deegaanka ka tirsan gobolka Gedo xilli xoolaha maalmihii la soo dhaafay la sheegay in ay la'aanayaan dadkii ayaa hadda raacaya iyana abaaraha gobolka Gedo ka jira warbixin ayaan idin kaga haynaa al-shabaab oo xalay weerar xoogan ku qaaday saldhig ciidamada Nisa ay ku lahaayeen gobolka Gedo gaar ahaan degmada Dhoobley iyana wararkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay daawan doontaan farmaajo oo wali wada abaabulkii ugu dambeeyay oo ku doonayo in uu muujiyo awoodiisa dib u soo laabasho warbixin ayaan idin kaga hena qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan daqiiqadahan aanu hawada ku jirno ee marka la soo dhawaada aynu ku bilaawnay al-shabaab ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegteen mas'uuliyadda qarax ismidaaminaha oo xalay lagu dilay Allah uu naxariistay Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ahaa agaasimihii raadiyo Muqdisho afayeenka al-shabaab Cabdicasiis Abu Muscab ayaa xaqiijiyay in qaraxa uu ahaa mid ismidaaminaha oo uu fuliyo qof ka tirsanaa ururkooda qoraalka al-shabaab ayaa lagu yiri Cabdicasiis Afrika ayaa in muddo ah waxaa ku raajoogay mujaahidiinta waa sida qoraalka lagu yiri isagoo loo heystay dembiyo dhowr ah oo uu ka galay islaamka sida ay yiraahdeen iyo inuu ku lug lahaa dilo loo geystay rag iyaga ka tirsan qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dilka Cabdicasiis Afrika al-shabaab ay ugu aargudayeen xubna ka tirsanaa kooxdooda oo sida ay hadalka u dhigeen uu ka mid ahaa xasan xanafi xaaji xasan xanafi ayaa waxaa dil toogasho ku fulisay maxkamadda ciidamada soomaaliya 11-kii abriil 2016 kadib markii ay ku heshay inuu ku lug lahaa dilal muddo hore loo geystay saxafiyiin ka shaqayn jiray magaalada muqdisho intii uu ka tirsanaa al-shabaab al-shabaab ayaa sidoo kale ku hanjabtay inay beegsan doonto cid waliba oo af ama adin kula dagaalantay nidaamkooda sida hadalka ay u dhigeen sida laga soo xigtay booliska soomaaliyana gaariga ay saarnaayeen agaasimaha agaasimiyaasha oo ka yimid dhanka degmada Boondheere wadada Busley hal mar daaqada inuu qabsaday nin walxaha qarxa isku soo xiray kaas oo isku qarxiyey Allah uu naxariistay Cabdicasiis Afrika waxaa la sheegay inuu dhaawac soo gaaray kadibna isla goobta uu ku dhintay halka sharmaarka uusan ahaa agaasimaha telefishinka qaranka iyo darawalkii gaariga kaxeynayay ay dhaawacyo soo gaareen kuwaas oo lagu daweynayay wali xarun caafimaad oo Muqdisho ku taal Cabdicasiis Afrika ayaa hadda ka hor dhaawac culus uu ka soo gaaray rasaas ay fureen ciidanka dowladda waxaana caafimaad u aaday dalka Belgium-ka oo muddo halkaasi ku noolaa Muqdisho ayuu ku soo laabtay dhowr sano ka hor Afrika ayaa qaban jiray barnaamijka lagu magacaabo Gungaar oo lagu wareystay xubnaha al-shabaab ee soo goosta una soo goosta dhanka dowladda ama ay soo qabato dowladda xubnaha ka tirsan al-shabaab waxaana xubnaha uu wareysto uu ka soo saari jiray xoogo badan oo ku saabsan ururkaasi Allah uu naxariistay agaasimi Cabdicasiis Afrika ayaa qorsheynaya inuu dhawaan u baxo safar dibadda ah si uu caafimaad iyo daween ugu qaado hooyadii oo xanuunsan sida uu sheegay Cabdiraxmaan Ciise Cadow oo ah agaasimaha qaybta shaqaaleynta iyo tababarada wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ku yiri saaxiibkii Afrika maalmahan waxa uu diyaar garoobayaa safar waxa uu dalbaday visa isaga iyo hooyadiisa si uu daawo ugu qaado dalka dibadiisa waxa uu soo goostay tikidkii waxaana uu qaatay warqadii fasaxa ee safarka waxa uu wareejiyay xilkii agaasinka raadiyaha waxa uu intaa ku daray xilliga bixitaankiisa ee aan ogeyn anagu waxa ka harsanaa saacado balse safar kale ayuu aaday caawa oo dhammaan
aan loo wada socdo. Allah una xariistay, Allahna u dambi dhaafo, aamiin, ayuu yiri agaasimaha qaybta shaqaaleynta iyo tababarada ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Qaraxa waxaa fuliyay qof ismidaamiyay sida ay xaqiijeen biliiska, walow wararkii hordhaca ay soo baxayeen ay sheegayeen in qaraxa uu ahaa miino gaariga wariyaha loogu xiray. Madaxda dowladda, musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada, xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa iyagu ka hadlay geerida agaasimihii raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Afrika. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa qoraal Facebookiisa uu ku soo qoray ku yiri, Allah u naxariisto agaasimihii raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Afrika oo ku geeriyooday qarax caawa argagixisadu ay la beegsadeen. Waxaana geeridiisa uga tacsiyeynaynaa qoyskii, bahweynta saxaafadda iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Cabdicasiis waxa uu ahaa saxaafi olkar ah iyo halyay qaran oo dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba ugu soo shaqeeyey si geesinimo iyo hagar la'aani ah. Naxariistii janna Allah ugu deeqay annaga samir iyo iimaan Allah naga siiyo, waxaan dhaawacyada Allah uga barya inuu degdeg u bogsiiyo, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna qoraal ku yiri, ee ban naxariistiisa jannaha ka waraabiya agaasimihii raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guleed, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo, waxa uu door lama ilaabaan ka soo qaatay la dagaalanka fikirka xagjirka. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dube ayaa isna yiri, Cabdicasiis Afrika agaasimihii raadiyo Muqdisho ayaa ku geeriyooday qarax lala beegsaday, waxaa dhaawaca agaasimihii TV-ga qaranka Sharma Arke Maxamed Warsame. Waxaan tacsi u diraya qoyska iyo qaraabada iyo guud ahaan baabahda warbaahinta oo dhan, gaar ahaan warbaahinta qaranka. Geerida naxdinta leh ee ku timid Cabdicasiis Afrika waxa uu ahaa derbi ka dumay warbaahinta. Xildhibaan Axmed Macalin Fiiqi ayaa isna yiri, Allahu raxmaday wariye Cabdicasiis Afrika oo qaranka muddo dheer u soo shaqeynayay, waqti adagna howlo adag soo qabtay, waxa uu ahaa geesi u bareeray inuu xirfadiisa kula dagaalamo cadowga ummadda. Ehelka asxaabta iyo baahda warbaahinta ayaa si gaara uga tacsiyeynaya, ayuu yiri Fiiqi. Xildhibaanmaha Salaad ayaa isna yiri, Allah una xariistay walaalkeen wariye Cabdicasiis Afrika oo u geeriyooday dhaawac iyo caawa fiidkii soo gaaray. Samir iimaan Allah ka siiyo ehelada asxaabta iyo baahda warbaahinta ee uu ka geeriyooday. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna yiri, waxaan tacsi tiraanya la u diraya ehelka asxaabta baahda saxaafadda geerida ku timid, Allah una xariistay Cabdicasiis Afrika. Afrika waxa uu muddo kasoo shaqeynayay saxaafadda dalka qeybaheeda kala duwan, waxa uu ahaa geesi aan si gambasho lahayn warbaahinta kula dirira fikirka gurracan ee xagjirka ee kooxda argagixisada Al-Shabaab. Allah una xariisto sabar iyo iimaan, Allah naga wada siiyo, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Intaasi in ka badan ba waxa ay dadku siyaabo kala duwan saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada kaga tacsiyeynayeen geerida ku timid, Allah una xariistay Cabdicasiis Afrika oo ahaa suxufi si weyn ula dagaalay Al-Shabaab. Innagana waxaanu leenahay samir iyo iimaan ee baha ka siiyo qoyskii, qaraabadii iyo baahdii aan annagu ka midnahay ee uu inaga baxay. Markana qaybaha kale, wasiirkii shalay gelinkii dambe xilka laga qaaday arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday cidda iyo sababta ka dambeysa xilka qaadista uu Roble ku sameeyey. Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in maalmo koor uu codsaday inuu xilka isaga tago, balse ay ka diideen Roble iyo Farmaajo, sida hadalka u yiri. Waxa uu muujiyey inuu jiro khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo madaxda ka sareysa, inkasta uusan sii faahfaahin, balse waxa uu xuseen wax kasta ay ku habboonaayeen in hoos loo dhameeyo. Maxamed Cabdirasaaq ayaa wareysi u bixiyey, sidoo kale waxaa la weydiiyey cidda uu aaminsan yahay inay xilka ka qaaday, waxaana uu sheegay in Farmaajo uu yahay shaqsiga xilka isaga ka qaaday, isagoo aan ka filanayn tallaabadaasi. Haddii ay jireen wax uun dhaliilo ah, waxay ahaayeen kuwo hoos oo noo gaar ah. Shaqadeeda si daacad ah ayaan u gudanayay, waana la yaab xilka qaadisteeda. Toddobaad ka hor, anigoo qaba tabasho la xiriirta shaqada, ayaan dhahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, haddii ay jeceliin inaan shaqada ka tago, diyaar ayaan u ahay oo waan iscazilaa, balse labaduba waa ay iga diideen. Waxaan ay ugu dhaheen, arrimaha aad tabanayso waa la xalina. Kadibna waxaa ku xigtay xilka qaadistan oo runtii igu noqotay arrin la yaab leh, ayuu yiri Maxamed Cabdirasaaq. Maxamed Cabdirasaaq ayaa lagu bedelay Cabdi Siciid Muuse Cali oo ahaa agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya oo loo bilkoor loo magacaabay markii xilka uu hayay ee la taliyaha amniga qaranka lagu bedelay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
عبدالله سعيد وحو نقونه يا وزير كيس الدحاد اي رابلا اي وصل مقعب وزارة داريمها الدبادة وحانا كاسيوري محمد عبدالرزاق اي احمد عيسى عود او كمدها حكومة دي وصولي سر رابلا ماركي لو مقعب رزر وزارة دالكا انكستو حلكا سي احمد عيسى عود او هاي حلقي خيري هدو وقوم وزير كان عصب ياريمها الدبادة اللو وصل مقعبي عبدالله سعيد موسى علي كور وحا او كل شيء مقالة جوهر يحرنتو قبل كشب الله دحي سنت كيكون سقال بقول كوبي تضباطن كي قبيل هانس وحو كسو جيدا ديگانا دي بنتلان غارهان بيش مجرتن كور انتان الله مقعابين حلكان وحو وها اغا سيما مدحتو يدا سماليا او لو بالكور لو مقعابي وحو سونق دي لطليه امنيقا قران كا اي وقو وقت كديرا مدحوين فرماجو انتي او دحيسي لباكن تضبيه طبان إلا اي سبتمبر لباكن كوبي لباتن سيدوك العبد السعيد وحو مسؤول كاها كور مير كا استراتيجي دا امنيقا قران كا اي مارين تمان الله اي سياسة دا امنيقا سماليا اي كو جهان هيا دها ملتريقا بريس كا يسردون كا عبدي وحو هرمود كاها هرمارينتا انسحينتا اي هرقلينتا قرشا كالاقوركا اساقو كوو كيلاها دولادة فضرالكا سوماليا قرشا عصبه كالاقوركا سوماليا وحو جهو عصبو جهي اي امنيقا اي هرمارينتا سوماليا وحانو تاقير حوغن كهالي دانياش قدها اي كو عالميقا يدو سوين لوبوغا دي اي هقامينتا عبدي السعيد اي سياسة دا امنيقا قرانكا kawr inta uusan ku biirin dawladda federaalka Soomaaliya Cabdi waxa uu la taliyaha dhanka siyaasadda ee gobolka u ahaa ergaga gaarka ee midowga yar u qaabilsan arimaha geeska Afrika isaga oo diirada saari jiray wax ka qabashada xasilooni darada siyaasadeed xaq jireynta iyo argagixisada ee gobolka xilalka kale ee uu Cabdi Saciid soo qabtay waxa ka mid ahaa wakiilka Soomaaliya Nordic International Support Foundation ee la taliya sare oo maareynta xuduudaha iyo sidoo kale ka hortaga xaq jireynta iyo amniga badaha ee IGAD Cabdi Saciid waxa uu sidoo kale doorar cilmi baaris ah u soo qabtay IGAD Machadka Adeegga Dibadda ee Kenya iyo sidoo kale xarunta iskaashiga caalamiga ee la dagaalanka argagixisada ee ku taal Addis Ababa waxa uu sidoo kale taliye u soo noqday dawladdi ku meelgaarka ah ee Soomaaliya iyo waliba wakaaladda horumarinta iskaashiga ee Talyaaniga Cabdi waxa uu wax ku soo bartay dalalka Netherlands boqortooyada Ingiriiska iyo Mareykanka waxaana uu shahaadooyin badan ka heystaa heerarka kala duwan ee tacliinta sare wararka laga helayo gobolka Gada ayaa sheegaya in ay ka sii dareeso xaaladda nololeed ee ka taagan gobolkaasi oo ka mid ah meelaha ugu daran ee hadda ka jiraan abaaraha laga soo warinayo guud ahaan gobolada dalka waxaa la soo wariyay in ilaa hadda gaajo iyo harraad in gobolkaas ay ugu geeriyoodeen dad gaar ahaan waxaa la soo warinayaa dhimashada inay ka dhacday nawaaxiga degmada Luuqo oo la wariyay inay ku dhinteen ilaa 3 ruux sida uu xaqiijiyay Cali Kadii Axmed oo ah gudoomiyaha maamulka degmada Luuqo Kadii ayaa sheegay in 3 qof ay dhimatay 2 kamida ay ahaayeen caruur waxaana uu tilmaamay in xilligaasi ay ku soo jeedeen gudaha degmada Luuqo waxa uu sidoo kale sheegay in boqolaal kale oo qoys isla markaana barakacayaal ay soo gaareen degmada isagoona ka dalbaday hay'adaha samafalka inay u soo gurmadaan dadkaasi deegaanada ugu daran ee xaaladaha adanimo laga soo sheegay waxa ka mid ah Galween, Yurkud iyo deegaano kale oo dhacay inta u dhaxeysa Garbahaare iyo Luuq oo gada ka wada tirsan xaaladaha nololeed ee ka jira gobolkaas ayaa waxa uga sii daray biyo la'aan iyo waliba cunno yari ay wajahayaan dadka ku dhaqan halkaasi Jubaland ayaa hore warbixinno waxay uga soo saartay xaaladaha adag ee ka jira deegaanada ay abaaruhu ka jiraan ugu dambeynna wararka laga helay degmada Dhoobley ee gobolka Jubada Hoose waxa ay sheegayaan in halkaasii uu ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidanka nabadsugida Jubaland iyo Al-Shabaab Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday sida la sheegay saldhig ciidanka nabadsugida Jubaland iyadoo markaasii ka dib dagaalka uu si toos ah u bilowday saraakiil ka tirsan Jubaland ayaa wali ka hadlin dagaalka ka dhacay degmada Dhoobley balse dadka deegaanka ayaa wariyay in dagaalka uu jiro khasaare isugu jira dhimasho dhaawacna uu geystay inta badan Al-Shabaab ayaa weerar ku dhufay ka dhaqaaqay waxa ay ku qaadaan deegaanada Jubaland gaar ahaan degmada Dhoobley oo dhowr jeer ay weerar ku qaadeen wararkii xilligaana waa inaga inta